بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكسو دبادا وررك سلامة تيفي قضبض وررك أتكو داود دونتان سلامة تيفي وحان كميدا وررك دان يرادا صوماليا دالكا كندا قدومي هذا إميكا ستو ساقاتك أغجرتا وررالكسو دواو بهذا وربهنتا سلامة تيفي ما شاء الله ولكي أتبادو ما تنصحي ururka magaciisa waxa la yiraahdaa Global Somali Youth Association waxa uu ka aasaasmay waddanka Canada een qofkii bilowga iyo fikirka la imaatay waa aniga walaalkay ma sha Allah bulshada Soomaaliyeed ayaan soo bandhigay anoo ka bilaabay qaabka mediaha alxamdulillaah dhalinyaro badan baa igala qayb qaadatay waan aad iyo aad uga mahadcelinayo een dadkii aan isla bilownay ururka wali waan ku wada jirnaa oo kow aan markii hore wada bilownay inkastoo hadda koox badan ay gadaal ka wada timiday een marka ma sha Allah adiga ururka een wuxuu ku sameysan yahay sidaan bulshadeena tabaaleysan u saacidey lahayn iyo een haday noqoto ma aragtay wacdiinta dhalinyarada dhinaca waxbarashada een dhibaatooyinka haysta bulshadeena Soomaaliyeed aan yirtay inaan mar walba tahriibaysa wadanka inay jeclaadaan wadankooda dhulkooda hooyo ay iimaansadaan laakiinse ay duruufo badan ay dhalinyarta haysato oo aan rabno inaan ma aragtay xaqooda u soo dhicino oo aan Okay, walaal goorma la asaasay ururkaani dhalinyarada Soomaaliyeed oo adiga aad u tahay gudoomiyaha? Waxaan bilownay 25-kii bishii March 2018 imika waxaynu buuxsantay bishii 7-aad alxamdulillaah. Okay, walaal adiga oo raali ah maadaama aad tahay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga asaasay dalka Canada gudoomiyahooda maxaad wax ka qabateen dalkeen hooyo ee Soomaaliya caawin ah ee la taaban karo masha Allah waxaan kow ka bilownay in aan ka qayb qaadano bishii Ramadaankii la soo dhaafay in aan magaalada Muqdisho aan ka qayb qaadanay ma aragtay 4 oo bulshada tabaaleysan laga qayb qaadanayay oo raashin aan dhinacaas aan uga iibinay 4 koodii taasi waxay ahayd gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka asaasan dalka Canada wareysiga xiga intaan ka gaari doono kulanka dambe oo xiiso leh daawade hadii aad ku cusubtahay channel YouTube-kan ee Salaama TV subscribe saar si aad u hesho macluumaadkeena dambe siina share garay like comment intaba ka bixi mahadsanid